hobe hoba liga ye hobe ya hoba lo hele hobe hobe hoba liga ye hobe hoba lo hele hoba ito koin hirano hobe estur kenda barano hobe tapak non tariyelo hobe dara chinga wuligene kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay agaha dawladeeniyo dib u socod ka reebaha tabaqadaha noloshii qabyaaladda taguuge waa dir dastuurkani iyo dabar ilaashee intii dhegeysatay dhegeystayaal casharkeeni 23aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah 17, 27, 37, 47 iyo 67. Casharkeena 24aad waxaan ka qaadan doonaa qodobka 77aad oo ka hadlaya habka loo raaco xeer dejinta. Faqrada koowaad. Labada gole ee baarlamaanka mid walba mashruuc sharci ee waansixiyo waxa uu gudbinayaa golaha kale si uu eego talooyinka uga siiyo. Faqrada labaad. Labada gole mid walba golaha kale hal mar oo kaliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa. Faqrada saddexaad. Xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa qeexaya habsocodka mashruuc sharci, waana inuu muujiyaa mudnaanta gaarka ah ee ay leeyihiin mashruuc sharciyada la xidhiidha maaliyadda iyo kuwa xukuumaddu u aragto degdeg, kuwaasi oo mudan in iyaga la horumariyo. Faqrada afraad. Mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada ogolaadeen aqlabiyadda saddex meelood oo laba ama ka badan madaxweynuhu dib uma celin karo ee waa uu saxeexaya haddii uu arko in mashruuc sharcigaasi ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka ah, waa in uu sidaa ku wargeliyaa shirgudoonka iyo xeer ilaaliyaha guud oo u gudbin doona maxkamadda dastuuriga. Faqrada shanaad. Madaxweynuhu mashruuc sharci oo looga soo gudbiyey baarlamaanka waxa uu ku saxeexayaa 3 toddobaad gudahood laga bilaabo taariikhda mashruucaasi sharci soo gaaray xafiiska madaxweynaha haddii aanu baarlamaanka dib ugu soo celin. Faqrada lixaad. Haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu u soo gudbiyey baarlamaanku ku saxeexi waayo muddadaasi loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey. Qodobka 87aad. Faqrada koowaad. Mashruuc sharci kasta aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaas oo markaas ba ogolaan kara ama wax ka beddel soo jeedin kara. Ta haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama uu wax ka beddelid soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in uu mashruuc sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo. Haddii uu golaha guurtidu ogolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigu wuu ansaxayaa. Sidaas ayaana madaxweynaha loogu gudbinayaa. Faqrada labaad. Mashruuc sharci kasta oo golaha guurtidu aqlabiyad ku ogolaaday waa in loo gudbiyo golaha wakiilada, kaas oo markaa ba ogolaan kara ama wax ka beddelid soo jeedin kara. Ta haddii golaha wakiiladu mashruuc sharcigaas ogolaan waayo, ku noqosho ma laha. Faqrada saddexaad. Mashruuc sharci labada gole soo ogolaadeen ee loo gudbiyey madaxweynaha, haddii sidaa uu ku ogolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo ama wax ka beddelid soo jeediyo, waa in 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirgudoonka golaha wakiilada sababta uu u cuskaday. Faqrada afraad. Haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday goluhu ku qanci waayo oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad 3-2 xubnaha golaha, mashruuc sharcigaas waa in uu madaxweynuhu aqbalaa. Haddiise aqlabiyaddu intaas ka yaraato, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa. Faqrada shanaad. Mashruuc sharci uu golaha wakiiladu ogolaado aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu
نحر كيسة كدي دو أقلبيد صدح مالادو لبا حبنها قولها هدي قولها وكيلادو كو قن عوايو ديد مداسي أو مرلباد كو أنسحيو أقلبيد كير صدح مالادو لبا حبنها قولها مشروع شرعي قاسي وبرياء هوبي هوبي لغاية هوبي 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 intaas dhageystayaal waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeena barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ku barateen casharro kala duwan tan iyo tan barnaamijkan oo kala ah ku kulmi doono waa sakriye iyo saaro idin leh nooli kulanta Hobe